السلام صاحب جل ملك استو اد جوكتان هلكن و جنرال كدبا غلكا وررك والله باتني كود بشكوي تبنا سنه كلب كل باتني كو قودوبدا اوغو واوين وركيننا وحا كميدا guddigii baarista kiiska Ikraan Tahliil oo soo bandhigay natiijo hor dhac ah oo ku saabsan cidda diishay Ikraan marxuum Cabdi Casiis Afrika oo maanta lagu aasay Muqdisho mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxa uu su'aal ka keenay dilkiisa hadaba maxaa u qorsheysnaa Afrika ka hor inta aan xalay lagu dilin qorax ismiidamina wasiirkii xilka laga qaaday ee arrimaha dibadda oo kashifay kaalinta ra'iisul wasaare Roble ee siyaasadda arrimaha dibadda ayaa cidda ka dambeysay xilka qaadistiisa gal mudug oo bilowday diiwaan gelinta xubnaha musharaxiinta golaha shacabka iyo xiisad ka taagan magaalada Addis Ababa kadib markii ay ka bilowdeen xariiq fara badan iyo beegsi lagu hayo dad gaar ah inta si saaxib ayaa wax yahay in qodobada ugu door karoon warka janaalka dabagalka wararka aad iyo aad ku cusubtay janaalkan ku soo biiro subscribe sare muuqaalka like sar share garee wala wadaag saaxibada aad kuma asan tahay inaad ka midtay saaxibada dhawey janaalkan haatan warkiyo fidsan guddigii baarista kiiska Ikraan Tahliil ayaa soo bandhigay natiijo hor dhaca guddigii loo xilsaaray in baaris ay ku soo sameeyeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa goor dhow soo bandhigay natiijo hor dhaca kadib baaritaan ay sameeyeen guddigan oo horay ra'iisul wasaare Roble uu magacaabay ayaa waxay sheegeen inay dib u wareysteen laba qof oo eedan loogu soo jeediyay inay wax ka ogaayeen kiiska Ikraan Tahliil oo 26kii Juun sanadkan la waayay xeerarlayaha guud ee ciidamada qalabka sida General Abdullah Buule Kemey oo ka soo muuqday telefishinka qaranka ayaa sheegay in labada qof ay dib u wareysteen ay kala ahaayeen Cabdi Qani Maxamed Cusmaan Wadna Qabad iyo Asma Yuusuf Umar oo ka tirsan saraakiil hoosaadka hay'adda NISA oo General Kemey sheegay in daymo ay ka qoreen gaashaan leh Yasiin Faray agaasimiyi hore ee Nisa Fahad Yasiin Haaji Daahir iyo Abdullah Kulane oo eedeen loogu jeediyay inay ka dambeeyeen kiiskan hadaba go'aanada ay soo saareen guddiga sida hordhaca waxay kale yihiin in hay'adda Nisa ay si wanaagsan ula shaqeysay guddiga baaritaanka sameeyay in baaritaanka intii uu socday lagu waayay saraakiisha Nisa kiiska lagu soo eedeeyay inay ku lug lahaayeen arrinta Ikraan guddiga waxa uu la wareegay galbaariseedka Nisa ay soo gudbiyeen oo ahaa inal shabab gacantooda ay ku maqantay Ikraan Tahliil ugu dambeyn guddigu waxay codsadeen qof walba oo xog ka haya kiiskaasi inay la soo wadaagaan si baaritaanka loo sii hubiyo geesta kalena marxuum Cabdi Casiis Afrika ayaa maanta lagu aasay Muqdisho warkaasi iyo wararkeena kale waxay noo faahfaahinayay wariyaheena aad baad u maasantahay halkan waa janaalka dabagalka wararka daawadayaal haatan markaan soo yaan baqaadno qodobada warka janaalkana marxuum Cabdi Casiis Afrika ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho mid ka mid ah siyaasiinta Soomaaliyeedna waxa uu su'aal ka keenay dilkiisa hadaba muxuu qorsheynayaa Cabdi Casiis Afrika ka hor inta aanan xaalay lagu dirin qarax ismiidamina waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay agaasimihii idaacadda dowladda radio Muqdisho Cabdi Casiis Maxamed Guuleed Afrika oo xalay qarax ismiidamina lagu qarijiyay meedka marxuumka Allah u naxriistay waxaa salaada janaasada lagu la tukaday masjid ku yaala xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin oo ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble wasiiro xildhibaano iyo qaybaha kale ee bulshada waxaa isla maanta lagu aasay marxuumka qabuura ku yaala cisbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho iyadoona dad u badan ehelkiisa iyo mas-uuliyiin ay ka qayb galeen oo ay ka mid ahaayeen saxafiyiin dhinaca kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su'aal ka keenay qaraxa lagu dilay wariye Cabdi Casiis Afrika isagoona ku dhaliilay madaxweynaha xilka sii jooga ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan xitaa tacsi u dirin Allah u naxariistay wariye Cabdi Casiis Afrika wuxuu ahaa agaasimihii radio Muqdisho wuxuu kaloo ahaa shahiid naftiisa u horay la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab ilaa iyo haatan Villa Somalia madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo hay'adaha sirdoonka oo uu ka tirsanaa midkoodna uma tacsiyeynin ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu isweydiiyey su'aalaha soo socdo ma dagaal shakhsi ahaa kala dhexeeyey ma damiir la'aan mas-uuliyadeedba mise dilka wax laga amaba lagu diirsaday ayuu yiri Cabdiraxmaan Al-Shabaab ayaana si degdeg ah u sheegatay dilka agaasimihii radio Muqdisho
waxaana qoraalka soo baxay ay ku cadeeyeen in muddo dheer ay daba joogeen. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay u aargudeen Xasan Xanafi oo hore toogasho lagula fuliyay Muqdisho islamarkaasna ka mid ahaa hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca saxaafadda. Haddaba Cabdicaziis Afrika muxuu qorsheynayay ka hor intaanan xalay lagu khaarijin magaalada Muqdisho? Afrika ayaa qorsheynaya inuu dhowaan u baxo safar dibadda si uu caafimaad iyo daaweyn ugu qaado hooyadiisa oo xanuunsan, sida uu sheegay Cabdiraxiin Ciise Cadow oo ahaa agaasimihii qaybta shaqaaleynta iyo tababarka wasaaradda warfaafinta. Cabdiraxiim ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ku yiri, saaxiibkay Cabdicaziis Afrika maalmahan waxa uu diyaar garoobayay safar, wuxuu dalbaday fiiso asaga iyo hooyadiisa si uu daawo ugu qaado dalka dibaddiisa. Wuxuu soo goostay tiket, wuxuuna qaatay warqadiisa fasaxa safarka, wuxuu wareejiyay xilkii agaasinka raadiyaha, wuxuu intaasi ku daray xilliga bixitaankiisa ee aan ogeyn, annagu waxa ka harsanaa saacado, balse safar kale ayuu aaday oo dhammaan loo wada socdo. Allah u naxariistay, Allahna u dambi dhaafa, aamiin, ayuuna yiri. Qaraxa ayaana waxaa fuliyay qof isnidaamiyaha sida ay xaqiijiyeen booliska. Sida laga soo xigtay booliska, gaariga ay saarnaayeen agaasimaha oo ka yimid dhanka Boondheere wadada Buusley ayaa waxaa hal mar daaqada gaariga ku booday oo qabsaday qof isqarxiyay. Allahu naxariistay, waxaa isla goobtaasi ku dhintay Cabdicaziis Afrika, halka Sharmaake oo agaasimaha TV-ga qaranka iyo darawalkii gaarigana uu gaaray dhaawac, waxaana loo qaaday cisbitaal sida aan xogta ku helnay. Cabdicaziis Afrika ayaa hadda ka hor dhaawac culus uu kasoo gaaray rasaas ay ku fureen ciidanka dowladda, wuxuuna caafimaad u aaday dalka Biljamka oo muddo uu ku noolaa, wuxuuna Muqdisho ku soo laabtay dhowr sano ka hor. Afrika ayaana qaban jiray barnaamij lagu magacaabo Gungaar oo lagu wareysto xubnaha Al-Shabaab ee u soo goosta dhanka dowladda ama ay soo qabtaan ciidanka, kaas oo xog badani ay ku bixin jireen. Geesta kalena wasiirkii xilka laga qaaday ayaa kashifay kaalinta ra-iisul wasaare Roble ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo cidda ka dambeysa xilka qaadistiisa. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud ayaa kashifay sida xilka looga qaaday iyo xaaladihii ku wareegsanaa shaqadiisa. Wasiirka oo shalay xilka looga eryay wareegta kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa wareysiyay fara badan siiyay warbaahinta Soomaaliya, wuxuuna ziyaad u sheegay in xilka qaadistiisa ay ka timid madaxweynaha xilligiisu u dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mar la weydiiyey kaalinta ra-iisul wasaaraha ku lahaa xilka qaadistiisa iyo shaqadiisa, ayuu kashifay wasiirka in Roble aanu wax badani kala socon arrimaha dibadda dalka, wax kaalin aanan ku lahayn shaqada wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin Farmaajo uu ahaa qofka sida weyn u daneynayay ee hagaya siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka xilka laga xayuubiyey ayaana sheegay in uu ka cawday arrimo ay ka mid tahay shaqada uu hayo, uuna sheegay Farmaajo inuu diyaar u yahay inuu xilka ka tago, balse la qanciyey kadibna uu ka warhelay qoraalka xilka looga qaaday. Si kastaba, wasiirkan ayaa lagu bedelay shaqsi ay siyaasada iskugu dhow yihiin madaxweyne Farmaajo, kaas oo muddo dheer ka shaqeynaya madaxtooyada, sidoo kalena ka mid ahaa la taliyaasha madaxweyne Farmaajo. Galmudugna waxa ay bilowday diiwaangelinta xubnaha musharixiinta golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay diiwaangelinta xubnaha musharixiinta ee u tartamaya shanta kursi ee dhowaan liiskooda uu guddigu soo saaray. Yuusuf Geelle Ugaas Dhegay ayaa noqday musharixii ugu horeeyay ee buuxiya shuruudaha la soo bandhigay isla markaasna qaatay shahaadada musharaxnimadiisa. Musharax Dhegay ayaana dhowaan iska casilay kursiga aqalka sare ee hore loogu soo doortay, wuxuuna haatan doonayaa inuu u tartamo kursiga golaha shacabka ee Hoob Eber 2-6. Sidoo kale musharaxa ayaa uga mahadceliyay sida wanaagsan ay ugu adeegeen xubnaha guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug. Diiwaangelinta ayaana haatan sii soconaysa, iyadoo lagu wado inay xarunta guddiga tagaan xubnaha kale ee u sharaxan shanta kursi ee doorashadooda qabanaysa Galmudug. Haddii Galmudug guda gasho, qabashada doorashada kuraasta waxay noqon doontaa maamul goboleedkii ugu horeeyay ee bilaaba doorashada golaha shacabka, waxaana kusoo xigi doona Koonfur Galbeed oo shaacisay qabashada doorashada ilaa 11 kursi. Si kastaba, doorashada golaha shacabka ayaa haatana bilow, waxaana labadii xubnood ee ugu horeysa ka soo baxay gobollada waqooyi lagu doortay magaalada Muqdisho. Waa hagaagay daawadayaal, imikana waxaanu eegaynaa xarig fara badan iyo beesi dad gaara ayaa Addis Ababa ka bilowday. Xariga labada bare ee caanka ka ah caasimada dalka Itoobiya ayaa dareen cusub geliyey eedeymaha loo jeedinayo ee ah in maamulku uu ku hoolan yahay olole naxariis dara ah oo ka dhan ah dadka rayidka ee Tigreega, iyadoo dalkaasi ay sii xumaanayso colaadda sanad ka hor ka bilaabatay gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi.
professor Azefa iyo sidoo kale Mihira labaduba waxay ahaayeen professor sharci ka dhiga jaamacadda Addis Ababa inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin xarigooda haddana ila wareediyo badan ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu amaanku ay ragan xireen iyagoo lagu eedeenayo inay jabiyeen shuruudaha xaaladda degdegga ah Ethiopia oo lagu soo rogay xilli ay ciidamada Tigreegu ku wajahan yihiin caasimadda oo aanu kula xariirnay qaadka taleefanka qaar ka mid ah qoysaskoodii iyo asxaabtoodii barayaashan Tigreega iyagoo u muuqday kuwa dareemaya cabsi badan waxayna ka walaacsanaayeen in magacyadooda la sheegin taas oo sidoo kale ay sheegeen in ay saali karto in si fudud la iskaga xiro sida ay sheegeen kooxaha xuquuqul insaanka maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ugu yaraan 1000 Tigree ah iyo in kaloo badan ayaa la xiray maalmihii la soo dhaafay dad kale oo Tigree ah oo haddana magacooda qariyay ayaa ku tilmaameen dareen weerar horleh oo ka jira caasimadda iyagoona dadku ay doonayaan in ay qariyaan lahjadooda iyo heebtooda taas oo ay suurtagal tahay in shaqada looga saaro isirkooda awgood dadka la sheegay inay dhibaatadu soo gaartay waxaa ka mid ah dhaqaatiir fanaaniin iyo boolis weligeed ma maleeyeen in magaalada aan ku dhashay aan ku arkayo dhibaato noocaan oo kala ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta isagoona sheegay inuu daawaday 10 askari oo boolis ah oo hubaysan oo ka kaxeynaya gurigiisa toddobaad ka hor nin uu yaqaanay saraakiisha Ethiopia ayaana gaashaanka u daruureen sheegashada iyo in ay cid gaar ah beegsanayaan madaxa xafiiska isgaarsiinta dowladda Ethiopia ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegay in xariga lagu xiray dadkan qaar ka mid ah ay jabiyeen xaaladda degdegga uusan ahayn misalka ku haya heebsiga qoomiyadaha ee shakhsiyaadkan la toosay yahay inay taageeraan jabhada xoreynta ee shacabka Tigray TPLF iyo isbahaysiga xoreynta oromada oo loo aqoonsaday inay yihiin argagixiso ayuu sheegay in la xiray waxaa kale oo intaas ku daray inay caasimadda ku sugan yihiin in ka badan 500,000 oo qof oo Tigray ah balse tirada dadkaas la xiray aanan ka badneen 1000 qof ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaana ka digay isku dayo wada jira oo lagu doonayay in lagu majaxabiyo xaqiiqda ku saabsan cadaadiska iyo guud ahaan xaaladda Ethiopia isagoona bartiisa Twitterka ku soo qoray in lagu soo qaaday dagaal xun oo ka dhana qaranka wuxuuna ku booriyay Ethiopiaanka inay u diyaar garoobaan inay bedelaan sheekada guracan ee laga faafinayo balse dhaleeceynta caalamiga ayaa u muuqata mid sii kordheysa wakiilada sare ee qaramada midoobay oo qaabilsan xuquuqul insaanka ayaana ku eedeeyay booliska Ethiopia inay ugu tagrifalaan sharciga si xaddaaf ah ee xaaladda degdegga ah si ay u ururiyaan dadka rayidka ah ee Tigreega ee ku sugan Addis Ababa si fudfudud iyaga oo looga shakisan yahay inay taageeraan flagada Tigreega guud ahaan daawad yar wanaagaynta warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka fadlan hadaan ugu cusubteen ugu soo biiro subscribe saara janaalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u weela wararkii warbixinada 24 gazaan halkan ku baahino aragtida alkoos oo nagareeba muuqaalka sheer gareeya laakiin waa inoo muhiim daawad yar wanaagsan tiin daawashada iyo la socodka warka janaalka dabagalka wararka.